رئيس وزراء الصومالية حمزة عبد الله يا مركز يوجه الرئيس وحاء وكه الله يأري ما هكذا حياة دولة الصومالية إذا قال مياش الشباب أو إن ولا هذا رئيس وزراء الصومالية حمزة عبد الله وحاء باقي إذا قال مياش الشباب يقول هذا كله أرجع وهذا الكل دقي ولا هذا ولا هذا الكاسنة شروط wuxuu sheegay in loo baahan yahay in ay joojiyaan <imitation> isqarxinta dilalka iyo dhacdooyinka kale ee mahadhada reebay ay geysanayaan ururada argagixisa ee soomaaliya sida uu hadalka u dhigay ra-isal wasaaraha waxaa kale uu intaasi ku daray in dagaalka dowladda soomaliya ay ku raadinaysa keliya nabad haddiise ay wada hadal ogolaadaan kooxaha al-shabaab iyo kuwa kale ee la midka ah ee ka dagaalamaya soomaaliya ay wada hadal dhankeeda ogoshahay dowladda soomaaliya sida uu sheegay waa markii ugu horreysay ee ra-isal wasaare xamsi cabdi barre uu sheegay in wadahadal ay la gelayaan kooxda al-shabaab oo dagaal adag uu kala dhexeeya dowlada federaalk soomaaliya lana ogyahay in horay wadahadallo badan ay u diiday ururkan al-shabaab waxa ay diideen inay wadahadal la galaan dowlada soomaaliya waxayna sheegay in dowladu aysan ku dhaqmin diin sidaaoraba sida horaba bayaanno kala duwan oo ururka uu soo saaray uu ku cadeeyey hase ahaatee dowladda soomaaliya waxaa u hadlay ra-iisal wasaare xamsi cabdiberre wuxuuna sheegay in dhankeeda wadahadal ay diyaar u tahay shuruudda ay ku xiraysat ay tahay in al-shabaab ay joojiyaan dalaelka dadka muslimiinta ah ee soomaaliyeed ay ugeysanayaan isqarxinta xagjirnimada iyo waxyaabaha lamidka ah ugu dambeyna wada hadal lagu soo dabaali doono wax kasta ama dagaal kasta oo ka dhexeeya laba dhinac hadalkan ayay dad badan siyaabo kala duwan uga fal celiyeen waxaana la xusuustaa in shabaab dhowr jeer oo hore laysku dayay in wadahadalla ra-isal wasaaraha soomaaliya ayaa yidhi dagaalka oo keliya xal nooma aha waxa aan ku raadinaynaahu dagaalka waa nabad xalka ugu dambeeya waa wadahadal joojiya isqarxinta gaalaysiinta iyo xagjirnimada dadka muslimiinta ah ayuu hadalkiisa raaciyey ra-iisul wasaaraha soomaaliya haddaba al-shabaab dhankooda ilaa ay hadda kama soo jawaaben wax warana kama soo bixin lamana ogo in arrinkaasi ay u hogaansami doonaan iyo in kale hase ahaatee al-shabaab waa urur muddo shan iyo toban sana ka badan ka dagaalamaya soomaaliya haba ugu badnaadaanay koonfurta iyo bartamaha dalka iyadoo ay ugu sii daran tahay muqdisho qaraxyo aan kala joogsi lahayn ayay ka geysanayeen sanadadii lasoo dhaafay guud ahaanba soomaaliya